magaalada Johar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana uu qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaane iyo wasiirro ka tirsan Hirshabeelle waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Johar ku soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xandow. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guulaad Xuseen, guddoomiyihii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan xildhibaanadii iyo golihii wasiiradii oo ayaamahan in dhaweed u maqnaay howlo shaqo magaalada Muqdisho waxaan leenahay soo dhawaada. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geede ayaa waxa uu madaxda Hirshabeelle ugu baaqay in ay wax ka qabtaan xaaladda amni ee wadada isku xirta Johar iyo Muqdisho. Hiiraan xoogaa dhibaatooyin ka jiraan oo labada dhinacba xoogaa laga soo sheegsheegay dhanka maktabadan eridaas eridada iyo balooyinka dhexdiisa xoogaa galbeedkaas waxa laga sheegay howl la iska qaadqaaday ayagana waa la xalliyey. Mid hadda noogu daran waxa weeye amniga weeye waxaan rajaynayaa amnigaas in mataqaana loo baahan yahay in tallaabada laga qaado oo ciidamadeenna ay iskaashadaan ciidamada Amazon ee halkan jooga. Amniga haddaan la sixin wax agaaga ma jiraan. Waxaan ognahay intii halkan aan laysan Hirshabeelle in gobolka nabad uu ahaa, halkana inta lagu baxo xamar la aadayay nabad looga soo noqonayay, wax dhibaatana ayna jirin. Maanta Hirshabeelle laba sano hadda ku dhadhawaad marayso in muxuu ahaa wadadii la mari laayahay, wadadaas waxa loo baahanyahay laga gaaro. Mudane guddoomiye, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa loo baahan yahay arrintaas in xil gaar la iska saaro oo la dhayalsanin nimanka cadow ah ee umadda gumaadaya, cidna aan u aaba yeelaynin oo ummadda Soomaaliyeed loo socod mooda in la yiro dabar gooya, kuwaas in meesha joogaan lagu tago, tallaabo adag laga qaado, sida dabaysha kale loo bitiyaa la rabaa, cid qaado kale loo bitiyaa la rabaa. Insha Allah. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa sheegay in ay howlo shaqo ugu maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isla markaana maalinimada birita u furmi doono kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta aad taagneedeen waqtiga badan runtii aad aan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo noqono xaruntii Hirshabeelle. Annaga kulan shaqaan ku maqneen, iskama maqneeno, hadda iskama joogno. Waxaanan u nimid waxa ugu weyn waxay tahay in madaxweynaha ayaa undayn doona amniga wax laga qabto iyo furitaankii baarlamaanka insha allahu tacaala. Aan rajaynayna inuu berito furmi doona, nagalana soo qaybgeli doonaan insha allahu tacaala wufuud caalami ah oo heer dowlad muxuu ahaay federaal ah insha allahu tacaala. Markaa wixii ka dambeeyna fadhiyaan u sheekaysan doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guulaad Xuseen oo ka mahadceliyey soo dhaweyntiisa ayaa waxa uu ka hadlay safarkii ugu maqnaa magaalada Muqdisho isagoo sheegay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya uu kala soo hadlay xaaladda amni ee wadada isku xirta Johar iyo Balcad iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle sidii wax loogu qaban lahaa. Annaga sidaad ogeedeenba maalmahan howlo shaqaan ugu maqnayn Muqdisho, baarlamaanku fasax uu ku maqnaay guud ahaan, laakiin annagu waxaan ku maqnayn howlo gaara oo quseeyo Hirshabeelle howlo shaqo aan ku maqnayn. Alxamdulillah, waa meel fiican ay maaragtay noo soo martay madaxdii dalka ugu sarreysa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha guud ahaan, maaragtay madaxdii federaalka waa la soo kulanay. Waxa ugu badan oon kala hadlaynana waxay ahayday amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle amnigeeda sida wax looga qaban lahaay. Meel wanaagsanana wax soo dhignay, insha allah haddii la raalli ka noqdo amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle wax wanaagsana laga qaban doonaa. Ummadda walaxay ku faraxday arki doontaa isu socodka iyo maaragtaya wadooyinka isku xiro meelaha la bowlaha iyo degmooyinka insha allah haddii la raalli ka noqdo. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadii kufsiga eed ee ka dhacday magaalada Johar isagoona laamaha amniga faray in ciddii ka dambeysay ay sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta ugu soo dhigaan sharcigana ay horkeenaan. Oo ka dhacday aadna noo xanuujisay degmada Johar, dad waayeelahooda ahaa lagu xoogaa la yiri lagu farxumeeyey. Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sido inay wax cadoo baruufa keenaan cidda dhibaatadaas ka dambeysay si sharciga loo horgeeyo oo wax looga qabto. Xamdidool, Sam News, Johar.